بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نسأل على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما دو عن روينا أن هذا يقيت شباب السؤال ينبغي أن نسأل الله وطي سؤال شمه الله ذا هاي اسكول ذا والله فصحة المعركة، لكن الماء قرآن هذا يتبضع الله فصحة صوتهم حيتها اسكول ذا فصحة بيها الآن ولي اللي يقانو وطيم طيب الله، لكن القرآن حكيس وملحة الماء ويدو هذه الماء تواب تسمركع إن بضعنا إن كمان ما إحنا يكتر تال لكن بضعنا الله مشي عو تسي سكول هذا والله فصحى كردي سكول كا والله بحش تيم علين كنا والله بحش كل اللي بضعنا واحد بحشي أو هرمريي والدك، لكن دوسيجا مايا معلمين ترى بيخص يحلين أنا هوش على حقيقة بتان وأيد هان سنة عدارد معها يصير قدام دوسيجا قرآن كا أو لا تسخب حشة والد كينا كمان برارو جنين ملا تضع واحد يعني يصير ما القرآن بعد عليه بحشة أنا أقول يعني ها ويجرتها ها هذي جرتو دولة مسلمة أو كفالة قادمة على منتي أو أوقاف تي يدير أرمها الدين تي وزارة تي وصار تي مالك بحنا يسياس ها ساس وعي تي هذا لغو بحشا وضعت وعالة في العالم بحام دي المهد الدين وربانا يبرتان يوروب يناث أمريكا اللي باتها كتها غير مانتي اللي باتها غير واحد تهي والد كوني سنو أركني مبرن كودو إن القرآن كان لعي لغو بحش يبرشي سمن سياد راديد معلمين حافظ القرآن وعباس درايفر iyo tax drivers arba wasoo kulim ha dhacay waxay ugu dhahayn hada shee bilwana soo galmay bilwana kale meena maashay sir loogi hana dhamaan tan waxna soo waday waa gaajo weyn amni iyo amaan ma hayn Soomaaliya iska dhawra karta ay lacag bal soo doonto boqolkiiba 99 marka waalidku inay laba shay ka fakaraan ilmuhu quraanka in nicinin waa inuu hore dhiifa saxelaan say ku helaan ay dugsiga kreedis iyo macallin kreedis ka baxshaan macallin ka dugsiga inta sidan ciidana u dhigaya xilliga xajkara u dhigaya hol dhigana u dhigaya inuu xilliin waay maxaa dhacay hooyaa ba waydii mid kale ka fakaro ilmaha ayaa quraan la ku dhicin bari macallin kan duu mirisa waayo wallahi bas koraya yaa wad kaamu furanaya adan meel aan mahlo wareysa yaana khadigin quraanki wax kaliita waxyaalaha soo la barto sida daraaddeed waa in macallinkii waalidku shaakaystaan isla fahmaan macallinkana la baahi tiro waalidkana qur-aanka laga saacdo ilmahana bay-ada ay ku nool yihiin say nool yahay wax ugu noolaadaan inay suulkan fasax helaan qur-aanka fasax heli waayeen cadaalad ma hada macallink ma fasaxeed muxuu fasaxa mase biilkan ma bixisay maya hooyo iyo aabada mas-uul ka ah kirada bixi معلم كان بيجي سوى هرمري حل فصح أنا اسكول هذا معلم أنت فصح يدور بل أنت هلا بهول لي أذان عرس سهل معلم قرآن اللي أنت اسكول هول لي أذان بيلا غبي حنا يكريس هارو لوسي يمشاركي سي مجرو بريدو سنة قاتشي أنا معلم هو أنا تجي هو تجي بريز هو رأسي هو تجي وين ماش ماش هو حري هذيك مركع عندها عن كلام قرنه haddii kala si hada hawsha ku socoto yurub iyo north america soomaaliya iyo africa iyo dhammaan muslimiinta iyo macallin baa isku joogta alxamdulillah bilka ka soo dhacsada meesha laakiin halkan odog saa u siman yihiin oo adada biilka siin macallinka beri hore shaqa hore ka galahayo adaa ulug xirmaysid xataa ilma dhalinin bar ha dhali doontaa insha allah kambaynka iyo arrintan qayb ka qaado inaad tilaahid hooyo aabe ilmaha yararka quraanka dhigta macallinkooda ee la karaameeya dugsiga biilka laga baxshaa in loo gambiyo iska dhaaf baqaar baa dhacda mararka qaar kan bishoo dhabta loo gambiyo macallinka waajib imisa soo xirantay waa loo aqaana bisha lagu jaray lacanka marka arrintaas waxay keenaysaa inaan mustaqbalkanaga ilmahana dusura ku dhacdo qur-aanka ay nacaano u arkaan wax ciqaab ah macallimiinta iyo si hadaba dhacda basta refer wada noqdaan su-aashu waxay tahay markay jawaabteedu in iskuullada la fasaxo qur-aankana la fasixi waayo waalidkan ka mas-uula maxaa yeelay macallinku waa shaqaale
waalid kuna ayaga ah dii ala kuraya booskii meesha madaxda ka ahaa shaqada aday gabaan ka seexdeen ilmahay ka jaran tahay beri si aan taas u dhicinin macalinkuna waa inuu ka fakaro laftiisa uu ilmaha time la siiyo time nafasaho hooyo abaan lacagta ka qaado inaa baxsha lacagta because waalidku macalinkay badanaa tala saartaan qaarkood arrintan garbay ku leeyihiin laakiin waa in loo cadeeyo la dhaho dugsigu iskuul kama duwanaa ilmuhuna way comparimay samaynayaan waxay isbarbar dhigayaan iskuulka dugsigii iskuulka fasax qur-aankiina fasax ma laha meel aqaa meeshii arrintaa laga fakaro dibna ha noogu laabto